aan u leexdo een aan galo magaalada aanu joogno waa magaaladii Berbere waa magaaladii ganacsiga waa magaaladii khayraadka waa magaaladii hooyada iyo mudninkaba waa hayd Soomaaliland aan u yeero gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Berbere Cabdi Shakuur Maxamuud Xasan Cidin oo aynu martuun nahay maadaama magaaladii si la joogno السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركز ريلا هبا محلة مركز الأباد وفتي قمنا وقامونا يوم الحمناء قرنة جملة سومالا مدن أحمد محمد حمد سيرايو مدن مدح ريلي يضا كروش حي أكرالك ويهي الرحمة إلهي سبحانه وتعالى مكسوين لي وحن فينا رحمة أن إلهي إنا نترين شرين نوت هذا إلهي بمكبرينا هذا مناسبة وصول الموضوع halkan madaxweyne aynu joogno ka hor intii aanad ogolaanin waxay iska ahayd meel bannaan oo aan cidna aan intifaacsanin maanta se laakiin qaranka waxay u tahay wax ilaahay subxaana watacaala uu soo dejiyey oo badbaadin doona dhirteenna gubanaysa ee ilaa buur ilaa bannaan dabka la suray ee aynaan awood badan u lahayn inaynu xakamayno ayay si fudud u xakamayn doontaa taasna waxay ka turjumaysaa siyaasadda qaranka aad ku hogaaminayso in lala fudaydiyo oo muwaadiniinta investorka ah ee maalkooda u huraya qofka muwaadinka markuu maalka inta hantida inta lee geliyo malaayiin doolarka ah ayaa qofka kale ajnabigiina maalkiisa gashanaya aada iyo aad baan u hambalyeynayaa aada iyo aad baan ugu ducaynayaa waxaa hambalyo u tarmayse telesom group iyo songasba waan waxaan ilaahay subxaana watacaala uga baryayaa gurmadka ay shacbigooda u sameeyeen shacbigooda ay u gurmadeen waxaan leeyahay ha la ilaaliyo weliba qolaha dowladaha hoose iyay moodi inay cashuur ku waajibtay waan iyaga la tabantaabiyaa waayo waxay badbaadinayaan dhirtaadhan ee maanta ee dabka ku sugnay deegaanka deegaankeenuna bay badbaadinayaan marka waa in la isgarab taagaa mudane madaxweyne markii halkan hawshan wadeen baan maalin keenay wasiir sacad oo qorsheynta ah dabeedna waxaan ku leeyahay waxaa halkan maal gashaday dad maxaan ku dhahdaa reer Soomaalilana oo hantida intaa leeg bay gelinayaan caqabad yar baa haysatay oo markaa wuxuu aada iyo aada ula yaabay wuxuu yihi haddii intan dhaqaalaha intan la eeg lagu huray sidee baa la soo hortaagi karaa marka waxaan leeyahay wax kastoo horumari caqabad bay leeyihin challenge bay leeyihin guul kasta waxaa barbar socota guudaradeeda haddaad guudarada ku mashquusho waxaad luusgaraynaysaa guushaada marka mudan madaxweyne siyaasadaada togan ee aad ku hagaysid ee aanad ku mashquulin kuwa meelaha ka nacnacleeye mar kastaba horumarka wax ka sheega waxaa la qaadanayaa siyaasadaada togan ah in horumar un laga shaqeeyo ee aan lagu mashquulin dadka wax magaratada ah ee kasoo horjeeda horumarka iyo mustaqbalka dalka iyo dadkaba kasoo horjeeda inaan iyaga la isku mashquulin oo aan dibba loo eegin waayo in loo taliyo ayaa lagu doortay inaad u taliso ayaa lagu doortay qarankan waxaa lagugu doortay inaad ku hagtid waxaana rajaynayaa inaad waqti xilalkaaga ku dhammaysan doonto horumarka uu dalku gaadhay dhinac walba wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu